wasaaradda waxbarashada hidde ee tacliinta sare dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta magaalada Jowhar ku qabatay munaasabad lagu daafurayo in iskuulka Buulabale uu yeesho dugsi sare oo ay si bilaash wax ugu baranayaan dadka danyarta kuwa agoonta iyo qof walba oo aan awoodin inuu iska bixiyo lacagta fiiga, iyadoo markii horeba dugsigani keliya uu lahaa fasalada hoose iyo dhexe, balse maanta si rasmi ah lagu soo kordhiyay fasalada dugsiga sare oo si bilaash ah ama lacag la-aana. Waxaana munaasabadani kasoo qaybgalay wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada hay'adda ee tacliinta sare dowlad goboleedka Hirshabeelle, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle, maamulayaasha dugsiyada ku yaalla magaalada Jowhar, macalimiin, arday, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Jowhar. Maamulaha iskuulka Buulabale Cabdiqaadir Maxamuud Waasuge ayaa ugu horreyn ka warbixiyay marxaladaha kala duwan ee uu soo maray iskuulka iyo sidoo kale waxyaabihii uu qabsoomay. Dhanka kale, qaar ka mid ah marti sharafta lagu aasimay munaasabadani iyo macalimiinta iskuulka ayaa sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin in iskuulka yeesho dugsi sare. Ugu dambeyn, wasiir dowlaha wasaaradda hay'adda ee tacliinta sare hadda iskuulka waxaa dhalatay 602 arday oo Abuukar Xasan Abuukar ayaa wiilaliga gabdho iskuulka Buulabale shaqo wanaagsan ay bulshada u hayaan ku lugooda iskuul dareentaas ayaa dhalatay in ay fursadaan ay ka faa'iideystaan. Sababta noo diiday inaan dugsi sare furi waayno xaflada maanta la isugu yimid waxay ku saabsan tahay dugsi sare oo uu yeelanayo iskoolka Buulabale. Laakiin waxaan gadaal u raacaynaa sababta noo diiday dugsi sare inaan furano. Sababta waxay ahayd, markii hore waxaa lagu aasaasay dugsigan xaalad degdeg ah, waxaana lagu aasaasay 401 xafiis. Marka fasalo nagu filan ma haysan. Marka koowaad waxay ahayd fasalo nagu filan ma haysan. Marka labaadna waxay ahayd shahaadooyinka dugsiga sare waxaa laga qaadan jiray hay-adaha, waxaa laga qaadan jiray daladaha, waxayna xal laga qaadan jiray dadka lacag. Marka annaga waxaan kasoo horjeednaa in qofka laga qaado lacag. Sidaas daraaddeed ayaan dugsi sare waxaan u yeelo waynay, sababtaas ayay ka mid tahay. Dhanka kale, qaar ka mid ah marti sharafta lagu casuumay munaasabadani iyo macalimiinta iskuulka ayaa sheegay in ay aad ugu faraxsan yihiin in iskuulkani uu yeesho dugsi sare. Maasha Allah, waxa waaye mahma Soomaaliyeeda jirto oo la yiri aqoon la'aan waa iftiin la'aan, aqoon la'aan waa iftiin la'aan. 650 oo dugsiga hoose dhexe Buulabaleyle ay ka dhiganayso intii kaleente oo dugsiyada kaleente ma ka sii darno. Dadaalka la sameeyey waa dadaal guud ahaan gaar ahaaneed ma ahan. Haddana waxaan leeyahay maamulka, maamulaha kheer Allah siiyo. Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay dugsigan hoose dhexe iyo sare ee Buulabaleey in ay ku soo biirtay laga furo dugsi sarena laga dhigo, maxaa yeelay daruufaha hadda ka celiyay marka la aasaasay dugsigan 1999 ilaa iyo hadda. Anaga iskuulkeena Sorseed iyo iskuulkeenan ee Buulabale hal mar ayaa la furay. Asaga hadda waxa daruufta ku kalaftay inuu yeelan waayo dugsi sare uu yeelan waayo, asaga ayaa noo sheegay maamulaheena. Maantana waxaan u fadhinaa inaan dugsiga sare Buulabale ka furno. Sheikh Cabdulqaadir, anaga waa dugsi sare, waxaan leenahay dugsigaas Horseed 4 iyo 10 dafcadood ayaan bixinay oo ka gudubtay oo jaamacadii ka soo baxeen, hay-adaha dowladda u shaqeeyo, qaarkood xildhibaan ay yihiin, qaarkood wasiir ay yihiin. Taas sidoo kale waxaan ku rajaynayaa laga bilaabo bisha Agoosto in dugsigaas la furi doono. Annagana aan garab kugu siino haddii annahay maamulayaasha iskuullada magaalada. Hore annaga iskuulkeena dugsiga hoose dhexe wuxuu u bixin jiray waxbarasho lacag la'aan ah. Marka hadda waxaa nasiib darro ah in dugsigii sare la furo aan laga faa'iidaysanin, waa dhibaato. Marka macnaha gaar ahaan degmada macnaha caasimadda Hirshabeelle, degmada Jowhar, waa inaan laga faa'iidaystaa dhammaa. Inta markaasi waxaa looga taragalay waxbarashada, inta marka iska bixin kara inta kaleba waa looga taragalay. Marka waxaan ugu baaqayaa in laga faa'iidaysto. Ugu dambeyn, wasiir dowlaha wasaaradda hay'adda ee tacliinta sare dowlad goboleedka Hirshabeelle aana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle, Abuukar Xasan Abuukar ayaa bogaadiyay maamulka iskuulka Buulabale shaqada wanaagsan ay bulshada u hayaan, isagoona sidoo kale bulshada ugu baaqay in ay fursadani ay ka faa'iideystaan. Runtii
شيخ عبد القادر أو معمولها دكسي مع المين تيسا أنا أفضل سنة جو وزارة وأكون أحجري كنت هنا قريب عن قاتي إنه دكسي نقول بالله يقول نغو هو سد حس سرع هذا نقولش ولا جو الحمد لله وعربنا قفكي والدة أوجها قصوغن أو إصلاحها يعانو كدكسي لحكم بحي دكسي سرع أود وما هيسي حكا نسد دكسي نقول بالله أما هكي دكسي سرع هرسال وابيس الآن ملت مغلينا رجوع هرولن هم مغلان هلا قارسيو اللهم بلغ هلا قارسيو دكسي عنو كي فرصته هلا وفصل زيادة كبحه دكسي سرع بيس الآن وقول بالله دكسي هرسال ردي معمولها شعب قادر إيه معلمين طبعا وحي أهيان تدمر كسجعل إما إنه يكون برا واحد بيس الآن أنا مركز وزارة ماني فكرت وحازري دكسي ده أو برشيد قرب خبرنا خرسيت واتقاني وعلي جن محاكار ربي صومين ما عسى تبكر مركز فيرين وعليني وتبرع عادي سمية بقول بلي تبرع عادي سمية أحيو جنو إسكولو ده كل حقات تبرع ليه لك أي نفطه وواحد كلاه سياسة وكبداية سنة لكن وعربنا برشيد أن يسوق على دكسي الببليك هذا برايفت كريس دب إذا قرب سعودان عبد الرحمن هذا شمعون ورباهين تشبع الجوهر كفرحي إيه الكاكا سحبت هذا يقرابة هذا ولسو ديك أبكى الدهب شيل سياد سفدود لعقو قدرتو مركا أدلسو ديكتو أبليكيشن كدهب شيل إيه اللعقة ديريسو استعمال كوركا خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وقور ريا إيه اللعقة ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادي دهب شيل هول فضايدية هاقة مالية ديت